xildhibaan ka tirsan baarlamaanka maamulka khaatumo oo buu hoodle goor dhaweed warbaahinta kula hadlay ayaa si adag uga soo horjeestay shir wadawal uga soconaya madaxweynihii khaatumo cali khaliif galeri iyo qaar ka mid ah baarlamaanka maamulka khaatumo waxayna shirka ku tilmaameen inuu yahay shir shirqoola oo lagu diminayo maamulka khaatumo xildhibaanadan ayaa ka digay waxyaabaha ka soo bixi doona shirkaasi waana kuwan iyagoo amuurahaasi si adag uga hadlaya hadda waxa uu baarlamaanka isugu yeelay oo uu shir ugu hayaa isagoo isticmaalaya guddoomiyihii baarlamaanka magaalada lahda wuluul taas oo uu doonayo oo barbosargaraystay in uu muddo hal sano ana uu loo kordhiyo si uu usii aaso ama xabaal ugu sii rido ummaddan degan gobolada sool iyo sanaag intaa dabadeed waxaan u sheegayaa ummadda reer khaatumo ama ummadda sool sanaag iyo cayn degan in badan baa miidiyaha lagala hadlay ama warbaahinta lagala hadlay oo loo sheego lagala hadlay in arrimaha ka soconaya hargeysa cali khaliif uu hogaamiyaha u yahay ay tahay mid gebi ahaanba meesha ka saaraysa dadka degan deegaankan waxaa loo baahan yahay oo aan ugu baaqayna anagoo xildhibaanadii khaatumo ah qaar ka mida ah oo anagu aan ahay xildhibaan cabdishukur shiikh yuusuf u dhashay deegaankan buu hoodle in ummaddu ay mar tale isugu timaado inay dadku arrintan ka hor yimaadaan inay taladooda iyo sharaftooda iyo karaamadooda iyo qiwamkooda umadeed ay muujiyaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Xildhibaane, walwal shir baa ka soconaya, baarlamaankii qaar baa halkaa jooga, shir baa ka soconaya. Adigu markii hore dadka wadahadalka taagarsanaabad ahayd, markii horena waa diiday, haddana dib baa u taagartay, maantana waa hadlasaan. Isbedbedelka noocani muxuu yahay? Isbedbedelka noocani waxa weeyaan sideedaba siyaasaddu marba god bay ka degaysaa, marba process iyo meel bay maraysaa. waxa weeyaan markii ugu horreysay markii la doortay cali khaliif galayd shirkii taleex cali wuxuu ummadda ugu khudbadeeyey in international community-ga iyo beesha caalamku ay ka saarayso ciidamada isaaq cali waxa uu sameeyey in uu soo horkaco ergooyinkii halkaa tegay isagoo xuduudda la soo maray kabacdi wadahadalkii wadaxaajoodkii somalilan iyo khaatumo u bilaabmay waxa uu ku bilaabmay in loo wada hadlo laba maamul oo siman taa weeye anagu taanu taageerna halkan ka cadaynaynaa sida xildhibaanka hore uu sheegay in shirka ka socda meesha la yidhaahdo wulwid uu cali khaliif afduubay cali khaliif khaatumo waxay ku ogtay inuu madaxweyne u yahay dal iyo dibadba waxay ogyihi inuu madaxweyne u yahay cali khaliif waxaanu idiin cadaynaynaa inaanu khaatumo maanta madaxweyne u ahay oo uu yahay sarkaal ka amar qaata musabbixi sababtoo ah waxaa caddaynaya inuu 600 oo askari shirkii caynaba kabacdi uu ka soo qaatay 600 oo askari oo ka amar qaatay somalilan cali khaliifna uu maanta ku wado in ciidamadii deegaanka ee gobolka sool uu ku weerarayo gobolka buu hoodle horu uu cilqay oo waa looga meel buu ka ogaaday sool iyo saraag baa u hadhay sool iyo saraagna ciidamada somalilan soo siisay uu hadda ku weerarayaa oo ku soo xidhaya xuduudaha hore jiidda gobolka khaatumo sool iyo saraag iyo cayn marka waxaanu caddaynaynaa shirka ka socda meesha la yidhaahdo buu hoodle dhammaan meesha la yidhaha buu hoodle wuu burburiyey annaga waxaa noo yeedhay guddoomiyaha baarlamaanka yeedhiduu noo yeedhay yuuri soo gala buu hoodle magaalo madaxdii kumeelgaadhka ahayd wuu burburiyey cali khaliif baarlamaankiiba wuxuu kula hadhay meesha la yidhaha ascaarood ujeeddada ula hadhayna waxa weeyaan wixii uu somalilan kala soo galay inuu meesha ka fushado ninka guddoomiyaha baarlamaanka waxba gacanta uguma jiraan marka waxaanu caddaynaynaa dhammaan dal iyo dibad dadka shacabka ee reer khaatumo inay fadhiga ka kacaan inay toosaan shirkii waxaa laga dhigay meesha la yidhaahdo wulwid arrintaas waxaanu aragnay arrin magaranaysa aftuuba arrin aan magaranaysa hawshii meesha loo yimiba ahayn waxaanu soo jeedinaynaa inay khaatumo dal iyo dibadba waxaa laala wixii khaatumo danaynaya haddii ebidanka ka gelgelinaya arrimaha lagu hayo waxaanu aada iyo aada iyo aada baaq ugu jeedinaynaa in la soo celiyo sumcaddii khaatumo iyo sharaftii khaatumo iyo haddii ebidanka ciidamadeedii iyo